xildhibaan mahdi buubaa oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kalena xubinka guddida arrimaha dibadda ee golahaasi ayaa sheegay in waqti xaadirkani Soomaaliland aanay u habboonayn inay ku degdegto xalinta khilaafaadka u dhexeeya dalalka Itoobiya, Suudaan iyo sidoo kale Masar. Waxaanu sheegay inay arrintaas u baahan tahay haddii ay Soomaaliland damacdo inay dhexdhexaadin ka gasho khilaafkaasi daraasad ballaaran oo ay Soomaaliland samayso. Maanta Soomaaliland markaynu eegno dhinaca arrimaha dibadda, isbedello mugle oo muuqday ayaa socday maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ama sanadkan aynu ku jirnaba jiray. Isbedeladaasna isbedelada demandaqada geeska ka socda ayaa qayb ka ahaa. Waxaa la gudboon Soomaaliland inay si diblomaasiyad ku jirto uga dhex muuqato isbedelada geeska ka socda. Arrintan maanta ugu cadcad ee taagan ee biyaha Niilka Itoobiya waxa weeyaan dal aynu waxyaabo badan wadaagno oo amniga iyo security-gu qaybta ugu horreysa u yahay. Waa meesha aynu isku xidhanay nabadgelyadeena, nabadgelyadeena ay ku xidhan tahay. Security-ga iyo amnigu waa number one. Dhaqaalaha iyo ganacsiga, isu socodka labada bulsho iyo waxbarashada iyo dhinac walba aad baynu saameyn badan isugu leenahay. Hase yeeshee waxaad moodaa in dhinaca siyaasadda aynu kala yaro furanahay oo Itoobiya maamulka ka jira ama Ra'iisul Wasaare Abe uu inta badan wax xagliyo dhinaca Soomaaliya. Marka Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda lagu guda jiro ama laysla soo horfadhiisto ama laysla soo wajaho, siyaasadda uu ku shaqeynayo waxaad moodaa inay inta badan wax xaglinayso dhinaca midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Taasna waxaan u arkaa arrintaas inay tahay Soomaaliland oo iyada laftirkeedu roolkii loo baahnaa inay ka qaadato ama ay ka dhaadhiciso Itoobiya saameynta aynu isku leenahay dhaqaale iyo ganacsi iyo amni daraaddeed ay ku soo jiidan lahayd inay meesha ka maqan tahay badmoodda. Oo ilaa hadda waxay ku muujinaysaa arrintaasi madaxda loo magacaabayo xafiisyada aynu ku leenahay Itoobiya. Ilaa hadda isbedelo badan baa ku yimaada, ma fadhido oo qof diblomaasiya oo rugcadaaya oo adag oo wax ka bedeli karaya mowqifka Itoobiya taagan tahay marnaba weli may meeshaasi nasiib wanaag imika intay xukuumaddana jirtay dambe ma imanin. Masar oo aynu dal jaamacadda carabta ku jira oo islaama xiriir badanna markii aynu Soomaaliya iyo Soomaaliland isku jireen aynu wada lahayn danad gaar ay ka dhexeeyaan inaan isbarbar dhigno. Maxaa Soomaaliland ugu jira faa'iido ah heshiiska iyo amniga iyo nabadda laga doonayo webiga la xidhayo? Maxaa ugu jira colaadeeda? Maxaynu ka helaynaa heshiiska aynu la gelayna cusub ee nooga imanaya Masar iyo wufuudda isbedelaysa aynu hore noogu iman jirin? Maxaynu isu kordhin karaan? Ma samayn karaan inay culays diblomaasiyadeed Itoobiya aynu ku saarno oo ay arrinta Itoobiya ay ka soo noqoto halkii hore taagnayd? Mise waxay nagu keeni kartaa in ay Itoobiya colaad hor lasii qaadato? Marka qiimeyn noocaas aynan marka hore la'aano la iskareeyo oo dad aqoonyahana oo khubaro ah oo arrimaha maxaa la yidhaahdaa mandaqada iyo beesha caalamka iyo isdhexgalkeedaba khibrad dheer u leh inay daraasad ka sameeyaan oo ay ka fadhiistaan baa loo baahay. Sidoo kale xildhibaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in isbedelka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya 48 saacadood oo dambeeyay ka dilacay uu keeni karo inuu istaago wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu intaas ku daray inay jirto tallaabo taasi kasii ballaadhan oo uu ku kacay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku sheegay xildhibaanku inuu soo magacaabay guddi sii wada doonta wadahadalada labada dhinac oo ay ku jiraan xubno ka soo jeeda dhinaca Soomaaliland, taasoo ay qodobada wadahadalada ee u dhexeeya labada dalna ay diidan yihiin in xubnahaasi qayb ka noqdaan wadahadalada. Horta wadahadalku iminka intii aanay xukuumaddani xilka laga qaadin ba waxaad moodaysaa waxa kad ku yimid oo guddiyadii loogu talagalay inay 15 ka bacdi Jabuuti ku kulmaan shirkii Jabuuti ka dhacay may suurtagelin. Ilaa imikana weli may qabsoomin. Waxaa moodaa arrinta buuqa gudahooda ka dhex jiray maamul goboleedada gudahooda ka dhex socday iyo xukuumadda iyo madaxweynaha oo aan maryahan dambe isku fiicnayn intuba inay dib u dhacyada ay qayb ka ahayd. Imikadana waxaad moodaa qaabka isbedelku ugu yimid inay ku keenayso iyada laftirkeeda culays hor leh wadahadalkii socday Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaan igu maqalaa iminka in madaxweyne farmaajo isla xalayba guddi magacaabay
gudiyadii saddexda ahaa ee shirarka isugu iman lahaa taasoo uu ku soo daray xubno ka soo jeeda Soomaaliland sidaan warka ku helay arrintaasina ay keenayso markaasi in wadahadalada halka ay ku istaagaan oo ay sii soconin ama ay hakad rasmiga galaan heshiiska wixii hore lagu ahaa ee ahaa inaan cid Soomaaliland u dhalatay oo koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa ama dowladda Soomaaliya ka tirsanay aanay qayb ka noqon wadahadaladana aad moodad imika inuu madaxweyne Farmaajo go'aanka hore uu qaatay haddana imika uu dib uga noqday oo xubno ku soo daray Soomaaliland ka soo jeeda taasina ay hakad dheero halkii markii hore laga soo saaray wadahadalka dib ugu celinaysa oo eeg inuu sameeyay baad moodaa marka weli ma muuqato madaxweyne Farmaajo markaynu ka tagno xukuumadda Ridiba inuu diyaar u yahay in wada hadalladii sidii ay u bilaabmeen ay u dhameystirmaan. Ugu dambeyntii waxa xusid mudan hadalkan xildhibaanku ku soo beegmay iyo muddooyinka uu dambeeyay isbeddel dhinaca siyaasadda uu ku yimaaday mandaqada Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina 8:40 saacadood uu dambeeyay isbeddel siyaasadeed oo gudaha uu ku yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada hadal u socday Soomaaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal wararka muqbahaya caalamka Cabdi Axmed Farti Hargeysa.